وفدي هوغاميني مدحوين حقين كدالك الجمهورية دا سوماليان انجنير عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيليعي كوسوغنا قدها مقالة دا بورا ما ايا سباح دي هوريساكا وحي سعودال كورمير ايكو تغين ودادا اسكو حير دا مقالة دا بورا ما ايا دالك الجمهورية دا جبوتي وحانا وغوهرين هالكاسي كاها اللي ماير كا مقالة دا بورا ما سليبان حسن حدي يقدوميها قبل كاود العبد الرحمن احمد علي وحانا ايتلمامين waxaan aad ugu faraxsanahay waftigan ballaaran ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ee nagu soo siiyartay jidka u dhaxeeya boorama iyo loo yacdo oo shaqadiisu baryahan baa ay socotay runtii waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay waxay noo tahay inay na tusayso sida ay uga warhayaan mar walbana oo ay hawshan ama wadaan ama bilaabayaan ama fiisnaan dewaan anagu aan ku barahaynay gobol ahaan inaanu ka difaacno haduu la yiraahdo oo cabirka jidka loo baahan yahay inuu noqdo mid mustaqbal oo uu noqon mid ijaarka iyo jawaanka lagu soo durkayo wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska dalka jamhuuriyadda Soomaaliland maxamuud xasan saacad saajna ayaa isaguna halkaas hadalka kooban ka soo jeediyay marka waxaan oran lahaa war halkii mar hore aad ka bilowdeen ee guusha ku gaadheen ee bilowgiiniba guusha keenay halkana waxa weeye waa bilow cusub oo kale war dhulkii oo ku dhanba xagga dhagaxiga dadkii oo ku dhanba dhulka ku dhibaataysan war gargaarkii markii horeba aad moogtahay ku bilowdeen yaanan moogtay qoojabkaasi lagu dhicin hal la bilaabo dawladduna waxa filayaa inay moogtahay karaankeeda wax kasta qabato ugu dambeyntii madaxweyne xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Seyliici ayaa isaguna halkaasii ka hadlay markaa runtii aad baan u maleynayaa hay'adda asirda iyo intii hawsha kala shaqaysaba balanta madaxweynaha labada madaxweyne iska dambeeyay xisbiga kulmiyeen labaduba waa inay balan qaadeen kii hore dhagax u dhigay kii dambana balan buu qaaday wuxuu yidhi wadada ceere gaabo ee lala maartay ilaa awooddii dowladda inay ogtiinay kookay soo dhamaatay halka loo soo wareegaya sidiiba balantu taagan tahay inta ka horeysana dadaalku ma yaraanayo laakiin sidoo kale dadaalku xaggeenu ka yaryahay waanu inaga waynu isku nimidnay howlaha u nimidnay ka mid tahay sidoo kale wafdiga uu hoggaaminaya madaxweyne xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay socdaal kormeer ay ku soo mareen wadada xaafadda Nafaqo oo xilligan ay ka socdaan howlo shaqo iyo sidoo kale bridge-ka isku xidhaya magaalada Buurama iyo jaamacadda Camuud oo xilligan howlo shaqo oo xawli ay ka socdaan waa Imran Xuseen Aadan wararka muuqbaaya telefishinka caalamiga ee Star TV Buurama.